maqlayto waxa hadlayay beelo badan oo hareeraha Soomaaliland aan magaceedu waa qarannimo Soomaaliland magaceedu qarannimo weey qarannimada Soomaaliland waxay ku tahay afarta beelood ee hareeraha xiga ayay ku tahay waxa qarannimada Soomaaliland darafyada ayay Soomaaliland Soomaaliland ku tahay annagu halkaan waxaan isugu nimi nabadgelyada Soomaaliland inay tahay muqaddas cid alla cid diin nabadgelyada iyo xasiloonida waddanka ka soo horjeedana horta intayada halkan fadhiya haddaan ku hadlayno magacii cuqaasha waanu ka soo horjeednaa anagu bulshada Soomaaliland waxaan u sheegayaa walaalayaal waxa inoo dana wixii musha u dara ilmaha u dara nabadgelyada iyo xasiloonidu waa waxaynu ku dhaqaaqayno ee aynu ku noolahay ee aynu ku deganahay cid kasta waxaan farriin u dirayaa inay nabadgelyada ilaaliso qodobka labaad ee ku darayaa waxa weeye haddaanu nahay cuqaasha halkan joogta marka hore waxaanu aayidsannahay oo aanu taageernay go'aankii guurtidu ay soo saartay waanu taageernay marka labaad waxaan taagnay tea commissionka marka saddexaad waxaanu leenahay walaalayaal dee kursiga waxaa lagu imarayaa loo tartamaya xisaabta mucaaradka waxaan leenahay walaalay xisaabtu waxa ay tahay dee waa xisaab qaran weeye waxaa halkan la kulmay la shalayta dee mucaarad buuha waxaanu halkan ku yimi waxa weeyaanu dee doorashadii dadweynaha Soomaaliland idinka waxaan idin leenahay walaalayaal lagu heli maayo dagaal iyo afxumo iyo xasilooni darro lagu heli maayo madaxtinime waxa lagu helayaa waa la ciyaarayaa ciyaar baa lagu helayaa nabadgelyo iyo xasilooni ku dhaqan ku dhisare dee war wadadii u soo baya war Soomaaliland difaaceeda iyo wada jirkeeda aynu dhan uga soo wada jeedno Soomaaliland isku duubnideeda aynu ilaalino Soomaaliland waa Soomaaliland madax dhaqmeedku waa madax dhaqmeed madax dhaqmeedku waxa weeyaan kii nabadda ka shaqeynaya waaba cuqaal waaba nabadgelyo nabadgelyo ka shaqeeya annagu nabadgelyo Soomaaliland oo isku duuban nabadgelyo iyo waddankaasoo la wada ilaashado dowladda oo la ilaashado waanu taageersanahay sidii caaqilkii horebeesa ee golihii guurtida ee kordhiyey maqalanaysaa xukuumadda u kordhiyey waxaan kaloo taageersanahay commissionka aan taageersanahay waxaanu taageersannahay golayaasha sharciga sharci dejinta aan taageersannahay in sharciga loo midaysnaado in maxkamadda sare ayaan taageersannahay go'aamadan dowladda in loo hoggaansamo ayaanu taageersannahay halayto waxaa hadlayay beelo badan oo hareeraha Soomaaliland magaceedu waa qarannimo Soomaaliland magaceedu qarannimo weey qarannimada Soomaaliland waxay ku tahay afarta beelood ee hareeraha xiga ayay ku tahay waxa qarannimada Soomaaliland darafyada ayay Soomaaliland Soomaaliland ku tahay laba iyo tobanka urur saddexdii hore iyo sagaalka iminka soo baxay laba iyo tobankana waan salaamaya waxaan leeyahay mid walba qiimayntaadii iyo qorshahaagii iyo sidaad wax ku helaysay iyo ragannimadaadii la soo bax 12 ururo marka ay sidaa tahay balaayo kale oo la yaboohsado oo la doono oo durbaan balaayo la tumo cid allaale cid wax ku helaysaa ma jirta ilaahayna haynaga hayo madax dhaqameedna waajibaadkiisu waa nabad iyo qarannimo waxaynu ka hadlaynaa ka turjumaynaa ka jawaabaynaa waa nabadda iyo qaranka waxaan leeyahay ilaahay waxayna soo maray waynu iswada ognahay nimca ilaahayna siiye nimco qarankuna mid weey qaran iyo qolana meel ma wada gelayaan qaran iyo qolo meel ma wada gelayaan war qaran baynuna qarannimada aan ilaashan oo nabadgelyaynu nimcada ku helay nabadgelyada aan ilaashan oo walaalayaal sharciga u soo bayra
او سومالي لانكا وصوب بيرا او كرسيك حق باولادين او هالي كرتان او الله وايد سيني صوب بيرا مغالف كدونا مغالف يا ندام وصوب بيرا او انفقي نجد هاي ايام ولان نبض ورطة مركو غوري على الاليو عقاشنا دي مقعود ورطة وان نبضون مقعود اف صومالي هان وان نبضون نبضي اي كو مقع كلها ينو بياني دوني يان ايقو ابابليال اولاديد ماها عد كستا او مربنا عدن بيهو قانك هايسا شرعيين نوحي نفريا مر بعده هو جانك عيسى إلا يدو الله راعه هديا عنو ده وحي إلهي اللي جف جانيو أيوم بالجودي ذي لكن وحي مصلحة ده يضن توم ده كتر طوال راعيا وامول الله مركني حكومة ده وانو كت هاجر سنة هاي سيستم كأيو حو ده وانو كت هاجر سنة انت كبير سنة وحو لين هاي كصو بيرا kursigana ninkii doonayowba uu ku furiyo ciidina ka qaadi ciidina ku diidimayse laakiin tartan baa lagu fuulaya tolaya reer reeray lagu fuulmay kursi reer kursi soo saar kareeyana ma jiro oo kursi fuuli karayo madaxweynu soo saar kareeyana ma jiro Soomaalinimada kursiga lagu fuulaya war nin kursi doonayo oo maanta doonayo inuu madaxweyna dalka ka noqdo wuxuu baa la gudban dadka inuu kala sasabto oo aw maanta hadii aan la idmayo israaciyo eeynu dagaal iyo bamba ku dhex tuurada xaq u malaha war waxaan leeyahay waa labada gudoomiye iyo xisbiyadoodu dalka nabad ku soo dabaala dhalinyarada iyo xisbiyadiina iyo tolkiin iyo ehelkiin iyo أفرت الدرفة سومالي لنا يفرد ذا بنبض كسر دبالة آخر يفتن كمان هو حول عشان كنبض الطلية من العلاط اللي فإذا ما له إسنو كود أنت آخر نو ساقة وحن لنا وجو هالشيء وحلقة هلا يا وان نبض نبضي حلقة تبع وان قارن حلقاته قف كستو كواب ترسلا تبرد سومالي لنا مقعد وناسيتو xisbiga doonaha ka soo jeedo hadii ay dawlad noqoto iyo hadii asxaabta qaranka noqoto iyo hadii ururro soo socdo noqotoba waxaan leenahay war hadii aad nagu dhigi lahayd oo ay runka tahay oo kursiga ku doonayso inaad dalkan oo qurux badan oo amniga iyo iimaankaasi ku sugan yahay inaad maamusho ka ilaali kelmadaha xanafta leh cidna ka ogolaan minu waxa kale aan ku darayaa runta marka la isku sheegayo haddii aan afka waxa laga leeyahay uurka laga oranin waxa ma qabsoomaan dhammaan marka la leeyahay cuqaal magacu doonaasito madaxweyne ilaa iyo xisbi qaran inaan ka maamulo caaqil baa oday wax waxaan leeyahay war nin waliba waxa uu maanta halkan ka leeyahay gurigiisa iyo inanka wadaga u yahay ka xilka haya iyo kama soo socdaba hawl sheego بريان دبي وحنا ركن وحنا وحيابي هراء هين ولا رع رعني وحنا لنا هيرت مقرح بدنا ويو وحو مشى دمنا سا أتقصص عطاء محي هيتي ومشى دون سين اعتمادان مركا وحنا لنا هاي مولد لستان أبديت كبا أيان أبديت كبا أيان أبديت كم مارمين سومال لن أبديت كده نوح ويه وحسبي له siyaasi ku abdeed kirismata siyaasi maxay heetay in refresh ku qaadata siyaasa lagu xasila marka waxaan leeyahay waa halkii shay laga bilaabay waa halkii aad ka timaadeen marka inay xaaraan idin la noqota ma qurux badna waxaan leenahay dhamaan cid kasta nabadgelyada waa wadan nabadgelyadina gacan bir lagu qabanaya cid kastana oo maxay heetay nabadgelyada wax yeelaysana waxa weeye waa fiir gaar ah lagu haya halka maanta waxaan isugu nabay inay lagu wixii shar wada tan looguma jirtee anigu waa war ka dah wixii khayr wadana inaynu soo la weyno salaam u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biix Cabdi ayaan salaam u dirayaa waxaan leeyahay ilaahay xilkaaga ay soo ha kugu gaarsto
كسوس على جوجلي. شركة إسكارسين تعسرقاه سونتل أبال مارينتا معميل نقو ملكي لي إن كبضان أفريو طبو كنو معميلا يكو قولي سندونا هديدها وقوة وين وحاكم إذا سيديو صدن معميل وحيكو قولي سندونا إن لو مالقالية فكرة قناعسي حديقة العكتة إلغو مالقالين أيانا وحي أودا حيسا كوني شنبقل إلا لباتن كون أو دولار كامريكنكا هديدها كلاي معاميشو يكو قولي سندونا وحاكم إذا العكاشة موبل سامسونج هي هرمونية كهذاك هي داتا الإنترنت كا. أول مرة تني واحد أفرنتها هي دمان معاميش سونتيل. إيكو سوكان قبل هذا الدلكا.